Soomaaliyeey wada jiro meel wada joosta kibir badan jabuleeye nabad ku kaalmaysta intii la isku keendiri lahaa adinku daawoo intii la isku keendiri lahaa adinku daawooba Soomaali quruxdeedu waa qooshinay tahay qolqolo inay sheegtaan maahan qaynuuni wasli maayo Soomaaliyo qaarba meel yahay Soomaaliya markeed waa kan ogsoonaaye waana mar cashar qabaadeedaad u barataane irsaqiila leeyahay orod ku dooraane halyeen hadduuba leeyahay istiqlaalka Soomaalida ururka nooleey istiqlaal Soomaaliya ururka nooleeya marka niman xoogaa oo ka yimid galmudug meelahaas ka joogay dhalinyaro waxa la yiri warmaada waxa dambe dowladnimo raadino waa la soo helayee galmudugay maqsuud baan ahoo maanki waa degay maamulkeena ilaahu ka yeel maayadoo kale maamulkeena ilaahu ka yeel maayadoo kale